بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. واحنا بلابي دونا عشرة ذني الناس السعودية هل كان الناس السعودية ما شاء الله تعالى كسر بلابي دونا. وعند جيني واحنا كتير نشابتر كيني هو يوم في سؤال شجع. وعند سوق هذا ني شابتر كي كوبات أو ها كارديو فاسكولار سيستم أما سيركوليتر سيستم. شابتر كي لبعضهم حق سوق هذا ني بريثين سيستم. شابتر كي سدحاتهم حق سوق هذا ني إكسكريتري سيستم. maanta waxaanu bilaabi doonaa chapter-keeni 4 oo noqon doona skeleton and muscular system baynu bilaabi doonaa hadii Allaah ilaah skeleton and muscular system bal marka ugu horeysa haynu isla fahanno waxa uu skeleton ku markaa wuxuu ka kooban yahay markaa skeleton marka la yiraahdo waxa uu karna skeletonka is the framework bal ilaah markaa waa framework waxa uu kana waa framework of the body waqabka jirkeenu isku xiran yahay ama heykalka quruxda badan ee jirkeenu isku haysto ayaa skeleton la yiraahdaa markaa waa framework of the body muxuu sameeyaa markaa that supports wuu ina taageera supports and assists wuxuu inaga caawiyaa assists waxa naga caawin doona in movement dhaqdhaqaaqyada oo dhan ay naga caawinayaan marka macna marka inuu leeyahay skeleton waa heykalka quruxda badan ee jirkeenu isku haysto weeyaan marka la subhanahu wa ta'ala inuu abuuray waa framework weeyaan marka haynu isugu gudan galno waxaanu gudbi doona wax la yiraahdo bonus oo ah lafaha jirkeena ku dhex jira la faajirkan ku dhex jira way farabadan yihiin oo humanka wax lagu tilmaamay inay ka kooban yihiin 206 bones laba boqol iyo lix lafood bay ka kooban yihiin marka yar qaban yar way hadaba intaynu bankan sii guda galno chapter keenan waxaan ognahay wuxuu ka sheekeynayaa inta badan uu ka hadli doonaa wax la yiraahdo boneska lafaha kala duwan ee jirkan ku dhex jira bal si guud haynu eegno structure of the bone qaab dhismeedka laftu ay leedahay marka diagram kera kooban in doonayna inuu ku faano xirkeenan oo meesha aan ku sawiri doono wax la yiraahdo structure of the bone baa la yiraahdaa marka waa qaab dhismeedka lafta uu sameysan tahay laftayna waxa la yiraahdaa labada dhinacba at the end xagga ku dhamaanayso ama xagga ka bilaabmayso waxa la yiraahdaa maxay AB vices baa la yiraahdaa marka AB vices baa la oranayaa marka qaybtan kalena ee xagga hoose iyadana waxa la oran doonaa AB vices baa la oranayaa marka labada epiphyses markaynu eegno inta u dhaxaysana wax la yiraahdaa divices baa la yiraahdaa marka divices baa iyadana la oranayaa epiphyses ka bal hadaba isla eegno marka wax la yiraahdaa xaggana waxa noogu jirta arjow baa ku taala arjowda xagga ku taala wax la yiraahdaa articulate cartilage baa la yiraahdaa marka articulate cartilage baa arjowdana la oranayaa epiphyse xagga hoosari noogu yaala iyo epiphyse xagga hoosari noogu yaala marka between these two labada inta u dhaxaysana wax loo yaqaan divices baa la yiraahdaa hadaba muxuu yahay markaan leenahay epiphyses bal horta isla fahanno epiphyses ka marka epiphyses waxa la yiraahdaa waa maxay waxa la oran karaa waxa la yiraahdaa epiphyses ka is the area waa meel of long bones is the area of long bones oo lafaha dhaadheer waa eeriyada ay lafaha dhaadheer ay leeyihiin marka where waxa gaas wax la yiraahdo waa maxay growth oo koritaanku takes place oo ka dhaco waa meesha lafta koritaanka ka samaysay weeyaan marka waana shaqna xagga soo epiphyses dhinaca kale waa epiphyses labada epiphyses waxa uu divices baa u dhaxeeya didna epiphyse waxa la weeyste area of long bones where growth takes place wa meel lafta marka koritaanka ay sameeyso ay koritaanka ama ay ka koritoon tahay raadada marka dhinaca kale marka noo lafteena ka eegno waxa uu kana lafta qaybta outerka ah ee ugu sareysa qaybta ugu sareysa waxa loo yaqaan combat bone baa la yiraahdaa marka qaybta soo kale gudaha ku dhex jirtana waxa la yiraahdaa spongy
bone ayaa la oranayaa. Isboonji bone waa qaybta soo saarta. Maxay soo saartaa? Waxay soo saartaa wax la yiraahdo bone marrow. Dhuuxabayada soo saarta marka. Waa meelaha soo saara wax loo yaqaan bone marrow. Bone marrow-na waa noqona oo isaga shaqadiisu waa maxay? Waxa uu soo saaraa blood cells oo dhan, blood cells oo dhan, dhiigaga jirkeena ku jira oo dhan ayuu soo saaraya marka. Inta hadaba aynu kaga nimaadno structure of the bone. Structure of the bone markii uu gudbo waxaanu gudbi doonaa wax la yiraahdo types. Can you start? Okay, function of the skeletal system. Skeletal system is marka la aan soo qaadano boniska marka laga yimaado horta muxuu noo qabtaa shaqooyinku qabta waa maxay number 1 shaqada koobaad ee skeletal system ku qabta waxa weeyaan waxa la yiraahdaa support what hagerit it holds the body upright jirka ayuu maxay ayuu kor u hayaa waa shaqada koobaad weeyaan number 2 shaqada labaad ee uu qabta waxa la yiraahdaa protection ilaalin muxuu protegreenaya marka xabada in yar hadan dul istaagno waxa la yiraahdaa it protects waxa uu ilaalin doonaa internal delicate organs xubnaha muhiimka ah ee aadka muhiimka ayuu ilaaliya marka example hadan soo qaato tusaale ahaan lafta la yiraahdo skull oo ah hagoogtan maskaxdeenu ay leedahay ama gambadan maskaxda ku taal oo kale it protects waxa ilaalin doonta brain maskaxda ilaalinaysa sax marka soo qaato lafaha la isku yiraahdo rib cage oo ah laba qaybood lafta halka jaska ku taala breastbone kale yiraahdo iyo ribiska together these two labada marka isku darna wax loo yaqaan rib cage baa la yiraahdaa iyaguna laba xubnood bay ilaaliyaan waxay ilaalin doonaan hearts wadnaha ilaaliyaan waxa kale oo ilaalin doona waa maxay lungs sambabadan waa maxay way ilaalinayaan iyo lafta tusbaxa ah ee dhabarka ku taala backbone ama in biological waxa la yiraahdaa vertebra column vertebra column waa lafta dhabarta ku taala iyadana waxa ilaalin doonta maxay spinal cord xangulaha ay ilaalinaysa oo ah xangulu waa maxay waa organka isku xira maskaxda iyo qaybaha kale jirkeena weeye marka waa very important weeyaan marka deedna qodobkaas waa important wax la yiraahdo waa protection waa ilaalin skalku maskaxdu ilaaliya rib cage kuna heart and lungs ba ilaaliyaan vertebral columnna wax ilaalin doonta spinal cord ka ilaalinaysa function ka saddexaad function 3 ee uu noo qabanayo skeletal system ku wax weeyaan wax la yiraahdo movement wuxuu naga caawin doonaa wax la yiraahdo movement in organisms ku ay movement sameeyaan iyo shaqada afraad oo ah production inuu soo saaro production maxaa uu soo saaraya of blood cells dhiigaga jirkeena ku jira oo dhan red blood cells white blood cells these are produced ya soo saaraya waxa soo saari doona boniska specifically lafaha waliba sida goonida uu soo saaray aad kala wax wax kamid lafta sternumka iyo ribs vertebral column their bone marrow dhuuxa ku dhex jira ayaa awood Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu siiyay inay soo saaraan wax la yiraahdo blood cells shaqada ugu dambeysa ee afraad ee qabtaan waxa la yiraahdaa storage of minerals maxay kaydinayaan mineralska waa meelaha macdanta loo kaydiyo mineralska maxaa kamid ah waxaa kamid ah calcium iyo waxaa kamid ah maxay iyo phosphate labadaas kamid ah oo labadaas maxay ka dhigan lafta lafta waxay ka dhigan inay noqoto very hard shanta shaqo ee xasuusnaansa ardayow saddex af shanta shaqo ee xasuusnaansa waxaad oranaysa waa supports protection movement production of blood cells iyo storage of minerals intaas wax la yiraahdo waa functionski haynu chapterka guud ka loq inta markaynu functionka ka nimaadno bal waxaan u gudbi doonaa types of the skeleton types of skeleton guud ahaan markaynu eegno noocyada loo kala qaybin doono skeleton systemka markaa saddex group ama saddex qaybood umba skeleton system galo kala qaybiya kow qaybta koobad wax la yiraahdaa hydro skeleton
hydroskeleton ee qolada labaadna waxa la yiraahdaa exoskeleton iyo qolada ugu dambeysa afraad oo la yiraahdo endoskeleton saddexda qaybood umba loo kala qaybiyaa marka la leeyahay skeleton systemka marka guud ahaan organismiska kala duwan Ilaah subhanahu wa ta'ala abuuray ayaa ku kala dhaxfa ku kala fayla intaas oo qaybood kala yihiin hydroskeleton bal mid ka saynu soo qaadano example wayna ogaata example ka hydroskeleton hydroskeleton waa organism iska samaysan biyo adag oo inta badan laf aan lahayn waa noole aan laf lahayn weeyaan marka waxa la soo qaataa ko example is like iyo another organism iska laysna aan laf lahayn ee jilicda san leh tirxiga yar jilicsan oo kala leeydhaxdo oo ah snails these organisms midna bonus ma laha so we call hydroskeleton balaranaya and another example haga markaan eegno exoskeletonka iyagana waxaanu eegi doonaa example of exoskeleton example of exoskeleton waxa la yiraahdaa waxa la soo qaadan kara xamaaratada oo dhan ama wax loo yaqaan arthropods si kale markaan u dhigno another example ka fiican marka keenno waxaanu karnaa waa maxay crocodiles dhammaantood waxa noqon kara waa maxay exoskeleton ma leeyahay what about the endoskeleton in the skeleton kuna waayo example kan waa aan waa ka chapter kan ku dhiganano waa example kiisa waa ayo waa human skeleton waa skeleton ka ay ibnu aadamku ay leeyeen intaas ayaa loo kala qaybin doonaa waa maxay skeleton guud ahaan inuu noqdo hydroskeleton exoskeleton iyo endoskeleton waa naga haysan examples kiisa and hadaba in manhajkeena waxa noogu jira ama syllabuskeena ka waxa noogu jira kan human ka oo aynu ku qaadan doono wax la yiraahdo endoskeleton endoskeleton indo hadaba endoskeleton oo adiguna ma hataay bal endoskeleton isaga hadaba indu istaagno endoskeleton ka wax la yiraahdaa is the internal skeleton waxa la yiraahdaa waa skeleton ka macnaha jirkiisu jilicsan yahay laakiin bonus kale this internal skeleton which half maxaa u leeyahay bonus and cartilage bonus and cartilage buu leeyahay marka endoskeleton waxa la yiraahdaa it is made up of muxuu ka samaysan yahay 206 bonus 206 lafood buu leeyahay endoskeletonku oo ah human skeleton waxay ka kooban yihiin 206 bonus 206 lafood may ku sameysmin inta qofku dibada u soo baxay waxa la yiraahdaa which develop kuwaas oo ku develop garoobay which develop wuxuu ku develop garoobay before birth intuna maxay intuna qofku dhalanin ay lafaas oo dhan ku sameysmay dabeytu qofku wuxuu soo dhalanaya isaga oo 206 bonus leh si kale marka la dhigo waxa la yiraahdaa the longest bone lafta ugu dheer ee bini aadamka ay leeyihiin the longest bone lafta ugu dheer waxa la yiraahdaa waa maxay is the femur waa lafta bowdada ku taala femur baa la yiraahdaa bartaas ku taala bowdada waxa ka soo bilaabmi doonta hibiska ilaa iyo jilbiga lafta dheer ee ku taala waxa loo yaqaan waa maxay waa femur waa longest bone baa la yiraahdaa sidoo kale waxa la yiri the smallest bone lafta ugu yar the smallest bone lafta ugu yar bini aadamku leeyihiin waa maxay is the sternum waa lafta ku jirta dhigaha saddexda lafood ama lixda lafood ee dhinac kasta dhigayna ay ku leeyihiin waxa loo yaqaan ossicles baa la yiraahdaa ossicleska saddexda lafoodta ugu yarna waxa loo yaqaan waa maxay sternum baa la yiraahdaa marka so this is the smallest bone waa lafta ugu yar weeyaan marka haynu ku sii socono way en endoskeleton saddexda group ee aanu kala qaybinay exoskeleton hydroskeleton iyo endoskeleton madama uyumku ay ka kooban yihiin endoskeleton waxaan oran karnaa endoskeletonku waxa uu leeyahay two divisions laba qaybood baa loo kala qaybiyaa axial skeleton and appendicular skeleton labada group ayaa loo kala qaybinaya axial skeletonka waxa la yiraahdaa waxa ugu horeeya lafta la yiraahdo skull ayaa ugu horeeya waxa kale inuu ku xigsiin doona lafta loo yaqaan sternum ama breath bone saddex waxaanu ku xigsiin doonaa lafta la yiraahdo ribs iyo lafta ugu dambeysa oo la yiraahdo vertebra column
saddexda afashanta afarta waa skull iyo sternum iyo ribs iyo vertebra column waxa la isku yidhaahdaa access skeleton baraha total number of bones tirada lafahana waxa la yidhaahdaa waa maxay waa 80 bones maadaama humanku ay leeyihiin 206 bones appendicular skeleton iyaga waxa la yidhaahdaa cow pectoral girdle lafaha loo yaqaan waa bones that are found in shoulder area ama waxa la yidhaahdaa waa maxay waa upper limbs adimada hore upper limbs adimada hore la yidhaahdaa iyo sidoo kale waxa la yidhaahdo pelvic girdle oo ah bones that are found in hip area oo maxa la yidhaahdaa waa lower limbs barada marka waa adimada hoose weeyaan iyaguna maxay ka kooban yihiin waxay ka kooban yihiin 126 bones boqol iyo lix iyo labaatan lafood together this 80 plus 126 marka isku darno humanku waxay leeyihiin 206 bones ama 206 lafood way bal hadaba haynu uga horeysiino axial skeletonka lafta uga horeysa axial skeletonka waxa la yidhaahdaa lafta koobaad ee aynu qaadanayna waxa la yidhaahdaa waa maxay skull ayaa la yidhaahdaa waxaan ku soo qaadanay skalku xaqii hore markaynu functionka eegney inay protection ay dhamaan lafan axial kale oo dhani function ay qabtaan protection skalku brain buu ilaaliyaa sternum and ribs ku heart and lungs buu ilaaliyaan vertebra column waxa ilaalin samahay spinal cord buu ilaalin samahay sida daraadeed dhamaan lafan meesha nagu qoran oo dhani waa protection weeyaan skull consists of maxaa hadaba skalku oo ah qaybtan madaxeena oo ama qaybta sare oo dhani waxay ka kooban tahay lafa fara badan bay ka kooban tahay kow waxa ugu horeeya lafaha loo yaqaano cranium bones lafaha la yidhaahdo waxa la yidhaahdaa houses of the brain ama waa hagoogta maskaxda la yidhaahdaa waxa la yidhaahdaa waa houses of the brain baa la yidhi marka oo looga jeedo waa maxay waa hagoogta maskaxda weeyaan cranium-ka marka waxa hoos yimaada lafa fara badan baa hoos yimaada waxa ugu horeeya lafta loo yaqaano occipital bones baa ugu horeeya waxa ku xigi doona lafta loo yaqaano temporal bones baa iyaguna jira marka waxa kale oo jiri doona waxa la yidhaahdo frontal bones lafaha loo yaqaano frontal bones iyo waa occipital temporal frontal iyo lafta kale iyadana la oran karo waa maxay waa parietal bones lafahaasi waxa la isku yidhaahdo waa maxay waa cranium bones baa la yidhaahdaa marka een skalka waxa cranium-ka hoos yimaada waxa kale skalka hoos iman doona een skalka marka waxaan sheegnay inuu ka kooban yahay cranium bones oo ah house of the brain waxa weeyna waxa af Soomaali lagu dhahdaa hagoogta maskaxda ayaa cranium bones kale yidhaahdaa waa yuhu protokrenia brain book protokrenia isaga laftirgiisa lafa far badan baa hoos yimaada waxa kamida la for yimaada occipital bones lafa la yiraahdo occipital bones ka kamida waxa kale oo kamida wax loo yaqaan temporal bones ka waxa kamida frontal bones iyo wax loo yaqaan parietal bones these bones waxay kamid yihiin wax la yiraahdo cranial bones function ka minkay qabtana waa protection of the brain maskaxda ilaalinaya waxa kale oo jira lafa kale ayaa hoos yimaada lafahaasna wax loo yaqaan fascial bones waa bones that are found in face area waa lafaha laga helo inta wajiga tusaale ahaan waxa ugu horeeya lafta ugu horeysa wax loo yaqaan maxilla ama upper jaw teeda labaad wax loo yaqaan waa mandible ama waa lower jaw weeyaan marka waa upper jaw aan lower jaw waa maxilla aan mandible iyo lafta halka qasan qororka ku taala ee loo yaqaan nasal bones balaa nasal cavity ku taala inta badan waa taasanka soo tirisay weeyaan marka inta ka nimaadno skalka marka laga yimaado waxaanu ku xigsiinaynaa ilayhiin fribis waxa la yiraahdaa waa feeraha bin aad oo kale yihiin waa 12 sacs baa la yiraahdaa marka halka waxa ku yaala brisbon ama sternum dhinacyadana waxa ku yaala waxa la yiraahdo waa ribis sad kasta waa 12 dhinacaasna waa 12 humanku marka waxa la yihiin waxa la yiraahdo 24 afar iyo labaatan bay leeyihiin iyagana hadaba si kala qaybinana saddex group baa loo kala qaybiyaa waxa la yiraahdo true ribis iyo false ribis and float ribis maxay kala duwan true ribs waxa lagu tilmaamaa are the 37 ribs waa toddobada lafood ee ugu horeeya which attach directly to the sternum waxa sternum ka costal cartilage baa hayaa tusaale ahaan imika hadaan soo qaato inuu kaasi yahay sternumki hadaan soo qaadano in sternumki yahay marka dadna ribsku saas uga sifraamaya marka ila rib 1 rib 2 rib 3 rib 4 rib 5 rib 6 rib 7 toddobada ugu horeeya
waxa loo yaqaan waa true ribis baa la dhaa waay stenamka ku yaalan oo waliba stenamka iyo waxa stenamka iyo ribiskana waxa xiriiriya cartilage ka loo yaqaan costal cartilage qolada labaad waxa la yiraahdaa waa false ribis baa la yiraahdaa are the ribs are the three bone are the three bones which attach to the rib 7 waxa la ribka ugu dambeysa taas ka sii farcama marka waa 1 iyo 2 iyo 3 imika rib 1 rib 2 rib 3 rib 4 rib 5 rib 6 rib 7 todobada ugu horeeya waxa loo yaqaan waa true ribs baa la yiraahdaa saddexda ku sii xigana waxa loo yaqaan false ribs waayo iyagu direct stenamka kuma haystaan ribka and todobaad ayay kuna ka sii farcmeen labada ugu dambeeya waxa loo yaqaan float ribs kuma ba yaalan stenamka marka iyagu xagga dambe waxa keenay vertebral column deedna waa laba iyagu saa u laalaada saddexaas loo kala qaybiyaa oo waxa la yiraahdaa true ribs waa todobada hore iyo false ribs oo ah saddexda dambe the float ribs are the last two ribs waa labada ugu dambeeya which do not attach to the stenum at all stenamka bi hanba kuma yaalan een maanta casharkeenu hadinu summary u soo sameyno ama soo koobno waxaanu soo bilownay chapter kale oo nitrate skeleton and muscular system dibadda waxaan tilmaamnay structure of the bone soo qaadanay qaabii lafta ay koobnayd soo qaadanay waxaanu sheegnay lafta ka koobnayd qaybta ku sar ab5 qaybta hoosna and ab5 inta u dhaxaysana loo yaqaan diaphysis taas ahay dibadda waxaan soo qaadanay three types of skeleton saddexda group ee kala duwan skeleton loo kala qaybiyo hydroskeleton exoskeleton iyo endoskeleton saddexdaasi waxaan soo qaadanay ka hoyumka ay leeyeen oo ah endoskeleton oo manajkayguna uu ku saabsan weeyaan marka endoskeleton laba inuu kala qaybinay exoskeleton aan appendicular skeleton maanta waxaan ka sheekinay kaliya exoskeleton balse laba lafood baan u qaadanay lafta loo yaqaan skull oo ah 22 lafood iyo lafta loo yaqaan ribs oo iyaguna ah waa maxay iyaduna waa 24 guud ahaan exoskeleton waa 80 bones ma leedahay deedna ribiskiina gooni baan u sheegnay waxaan sheegnay inay yihiin saddex la true ribs iyo false ribs iyo velutin ribs inay yihiin maanta insha Allah taala casharkeenu halkaas ku aadanaa doona next period xisadan ku xigna idinka ilaahay waxaanu ka bilaabi doonaa vertebral column ku bilaabi doonaa and then waxaanu ku xisin doonaa ilaa appendicular skeleton assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh